waxaa shaqaaqo dhaxmartay labo beelood oo walaalo ah oo dad isku dhaw xigaal ah daris ah dabka kala qaata isku deegan ah abtani ay kala ah hal reer ka wada tirsan oo maanta meel magaalada 30 kilometer wax ku dhaw dhinac waqooyi u jirto ku dagaalameen ayaa saakal noo soo sheegay arintaas aan ku baxnay anagoo maamulka degmada ka kooban iyo laamihi amniga booliska gaarka iyo saldhiga booliska iyo SNA dhamaantood meeshii waxaan ku tagnay ayadoo meed iyo dhaawac wax meesha ka jiraan arintii xabadii aan soo joojinay dadkii aan soo kala qaadnay dhaawacyadii meedkii iyo dadkii ciidamadii soo fadhiyay ayaan soo kala xareynay marka xigto intii ku dhimatay waxaan leeyahay ilaahay naxariis janna allah ka siiyo oo ilaahay ka cafiyo oo dambiga ay galeen iyo maxay yiraahdaa inta dhaawacanteen ilaahay ha bogsiiyo intaas kadib midna waxaan leeyahay baaq waaya oo inaan shirkan jiraayid qabanno dadkii dararay annagaa tagnay oo soo kala celinay oo qoryahan ka soo dhignay oo soo kala xareynay waxaan idaacadda u soo istaagnay waxay tahay maanta dhawaqan waxa layidhi meel dheer ku dhacaa dhagaxna meel dhow waxaa laga yaabaa mar hore inay meediyaha gashay in meeshii dagaal ka socdo oo reerihii labada reer dararay in meelo kale laga soo gurmado dadkaas waxaan ugu baaqaynaa cid kasta gurigeedii inay joogto meelaha lagu dararay annagaa tagnay dadkii waa soo kala joojinay meelaha kale laga soo gurman lahaa iyo dadkii deegaanka joogo inay qof waliba gurigiis uu joogo arrintaas la hakiyo wixii meeshaas ka dhacayna miiska wadahadalka laisugu imaan doono la wada hadli doono laba reerna guddiyo loo soo saaray dad kale oo deegaanka deganna oo arrintaas garteed u fadhiisan doonaan intaas waa baaq waxaan kaloo aan maxay yidhahdaa aan faraynaa gudaha magaalada oo inaysan arrintaas dhowr mara dhacday in banaankii dagaal uu ka dhaco kadibna ay gudaha magaalada ay saamayso qof shacabo aan wax galabsanin ama dagaalkii aan xataa ka warqabin in dhibaato loogu geysto aana darteed inaysan dhicin arrintaasna waxaan faraynaa qof kasta oo tallaabo arrintaas la mid a qaado gudaha magaalada ka qaado in laamaha amniga degmada ay tallaabo ka qaadi doonaan oo aanan raalli looga noqon doonin in uu yidhaahdo wixii shalay dhacay ama wixii xalay dhacay ayaan daba socdaa sidoo kale waxaan kaloo aan labada reer aan soo farnay oo haddan aan xaqiijinaynaa oo aan ekiidinaynaa oo aanan cidna laga yeeli doonin meeshii lagu diriray nin waliba gurigiisu joogaa waxaa laisku diriray iyo hadday xuduud ahayd iyo hadday beer ahayd waxaa laga soo ballamay inaan labada qole cidna aan tegi karin cid alla ciddii amarkaas jebiso oo xadgudubta oo wixii maanta dad ku dhinteen ee ayaga xadgudbaan tagaan reerkii kalena waxaan faraynaa inay soo sheegaan horeyna usoo sheegnay tallaaban uu maamulka iyo laamaha amniga degmada ay ka qaadi doonaan arrimaha laisku haystana waxaan u dayn doonaa odayaasha dhaqanka iyo dadka garta mudan inay waxa laisku haysto si dhab u kala gooyaan sida lanoo sheegay dhowr iyo toban sanaa dhulkaas iyo deegaankaas laisku haystay oo saan oo kale lagu dararay waxaan rajaynayaa markaan marka ugu dambaysayna noqod odayaasha dhaqanka u dayn doonaa marka hore iyo cid kasto arrintaas garka goyn karto haddii ay arrintaas ay dhammaan weyso ay saas ku dhammaan weyso waxaa lagu dhammayn doonaa dowladnimo dowlad goboleed koonfur galbeed waxay leeyihiin garsoor waxay leeyihiin xeer ilaalin cid kastoo fidno ka wada arrintaasna xeer ilaalinta imaan doonta waa la baari doonaa waana la qaban doonaa mana la iska yeeli doono iyadoo ramadaan lagu jiro iyo iyadoo ramadaan aan ahayn in dad walaalo ah wax maala yacni ah oo aan maanta inta laisku yimaado labada hadlo maxkamad la tag lagu kala garbixi karo in dad shacaba loo dilo ma ogolaan doonno annaga haddaannahay maamulka degmada arrintaas waa ka digaynaa mar labaad mar saddexaad marka insha allahu intii kale oo maxay yidhahdaa oo bulshadan arrimahaas la isgaarsiiyo nabadgelyada laga wada shaqeeyo marka intaasaan kusoo kooba ogta in isbitaalka shaafici sahegan kinkeeye aawka qaliimada soomaaliyeed ee dhakhtar shaafic aadan diiriye oo dalkahka kordhiya fulyowka qaliimada casriga ee laysarka dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kink fulyi doona dhammaan qaliimada guud iyo hang casriga ee laysarka maalin walbaba sahegan kinkeeya isbitaalka shaafic ee beledka muqdisho walaagay faahfaahintaas dheerka la xiriir nambarka shaashada kinka muuqda ee furahal